وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي رحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرامجكين تحرين نوهاين كبرناي صابتا وحي نكوكو دا تشيرناي وين حسيتين حسيتين كهريسي قادناي وحن لأيلا هذا مورتشيسك دائما مدودة دير تصالحان قريو هوكرا لقويبسانيو أين سو قادناي إمكا عشاكين سيديدو حين كو قادنينا waxa la ilaahdo pension fund paymentiska pension fund paymentisku wax weyn waa wax weyn waa rate waa lacag waa small percentage qofka mushaarkiisa laga gooyo ee dadna waa loo ururiya in qofka hadhowr ku shaqada ka tagayo ayaa xaq ahaan loo siiyo tusaale ahaan wax bixiya kombaniyada bixiya hay'adaha bixiya ee inta badan ee waxa dadna la oranayo qofka rate baa mushaarkiisa laga gooynaya qofkaas tusaale ahaan in bil kasta raidka waa laga jaraya waa loo record gareynaya waa release la garanayo qofku hadii isagoo shaqada ku jiro dhinto magtiisa baa la bixinaya qof markuu hadhow shaqada ka tago haduu tusaale ahaan sanad kasta hadii laga gooyay 300 oo muddo 12 bilood uu shaqeynay muddo 12 sano uu shaqeynay sanad kasta 300 laga gooyay markaynu ku dhufanay maxay noo soo baxayaa 3600 qofku maalintii shaqada ka tago isagoo farmanadeysan suuqa u galin 3600 iyo fasaxyadii oo waxa jira tusaale ahaan wax international labor ku qaataan baa jira oo qofka mushaarka waxa loo galiyay qofka hal sano mushaarkiiba loo galiyay sanad kasta deedna waxa la oranayaa wax inta loogu geynaya marka fasaxyadii iyo magaranaysay jamcayaashii iyo ciidihii iyo waxyaabaha soo baa loogu geynaya deedna qofkii isaga oo aan faramarnayn buu shaqadii ka tagaya hadii la eriyo iyo hadduu iskii iskaga tago labadaba inta badanna waxa bixiya kombaniyada bixiya xataa hadii maxaa la dhahay xanuunsado caafimaadkiisa maxaa la dhahay waa lagaga qayb qaataa marka pension fund paymentskaasi waa wax qofka ku soo noqonaya oo qofkii dhigaal u ah weeyaan mushaarkiisana laga goynayo markaba tusaaleyna baynu eegayna waxa layna yiri an employee earns 11,000 per annum. Nin qof shaqaale ah baa per annum means waa per year halka hadaad fiir fahmayna waa per year weeyaan 11 sano maxaa jira 11,000 ayuu halkii sanaba qaadanayay per year u qaadanayay waxa la yiri marka his pension funds contribution amounts to 6% pension fund ka mushaarkiisa bil kasta laga jarayayna wuxuu ahaa 6% buu ahaa at his annual salary mushaar sanadeedkiisa ayaa 6% laga goynaya how much pension fund payment is per annum imisa ayuu bil kasta sanad kasta imisa ayaa pension fund ka go'aysa okay maxay haysanaa marka pension fund kiisu wuxuu ino leekanaya imisu percentage ku ahaa 6% buu ku ahaa 6% ayaa waxaynu u bedelaynaa dollar baynu u bedelaynaa sidii caadiga ah waxaan maxaan lahaa 6% muxuu noqonayaa waa 6 divided by 100 ama 0.06 ayaa waxaynu ku dhufanaynaa 11 sano oo macnaheedu yahay 6% muxuu ka noqonayaa 11,000 labada eber iyo labada eber markaynu isku jarno 6 markaynu ku dhufano ma garanaysaa 0 waa 0 6na 11 ku dhufta waa 11 sanad kasta maxaa ka go'aya marka sanad kasta waxaa ka go'aya 606 hadii bil kasta loo baahdo maxaa la sameynayaa 12 bilood baa loo qaybinayaa bil lagu soo saari karaa yearly baa lagu soo saari karaa kolba sidii la isla garto ayaa lagu soo saari karaa marka waxa weeye pension fund paymentskaasi waa wax shaqaalaha waa rid shaqaalaha aad iyo aad ugu muhiima waxaanu ka mid yahay markaynu eegno maxaan dhahnaa paymentska markaynu eegno deduction isu ka mid yahay deduction iska waxyaabaha la yiraahdo waxaa ka mid ah income tax-ka ka mid ah pension fund-ka ka mid ah oo qofka mushaarkiisa waxyaabaha laga gooyo oo dhan baa la yiraahdaa waxa ka mid ah waxa la yiraahdaa national insurance income manager oo laga saaray inta badan kuwa caanki income tax-ka iyo pension fund-ka iyo national insurance-ka iyo waxyaabaha kale la isla garto waxa jira life insurance waxa jira life insurance baa jira house insurance baa jira health insurance baa jira insurance kale badan iyo waxyaabaha kale la isla garto qofka mushaarkiisa marka waxyaabaha soo dhan laga jaro deduction is baa la ilaahdaa baa qofka u soo xadhayna maxaa la ilaahdaa inuu net pay home baa la ilaahdaa
net bay home baad ama net bay ma noqonayaa net salary ma noqonayaa marka lixda boqol iyo lixdanka ayaa maxaan dhahay sanadkii uu qaadanaya hadii tusaale muddo 10 sano aad shaqeynaysaa waxaad noqonaysaa intana 10 ku dhufanaysaa waxa ku noqonaysa 600 iyo maxaan dhahay 6600 maxaad u geynaysaa hadii sanad kasta aad 10 sano shaqeynaysaa sanad kasta mushaharkaagu muxuu ahaa 12 kun buu ahaa hal bil baa 12 baa loo qaybinaya hal bil mushaharkeed baa lagu ogoliyaa deedna waa loo geynayaa fasaxiidii waa loo geynayaa qofkii isagoo faramada shaqada ka tagi maayay isagoo waxba gacanta ku haysta ayuu maxaan dhahay shaqada ka tagaya marka pension fund paymentskuna waa kuwaas formkaas baa loo calculate garayaa shaqadu dhimale kansabku baa muhiim inaad fahantaan qaabka u shaqeynayo insha allah waxaan idin rajeynayaa maxaan dhahay caafimaad inaad ka faa'iidaysataan intaynu xisadda xigta kulmi doono waa maxamuud calaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu